السلام عليكم لاليالو waxaan iricaa message halkan ku duubaya marka waxaan rabaa inaan in yar daawadin iraado barnaamijkaygu wuxuu ku saabsan yahay maanta Soomaaliya waxa ka socda boobka dekedeheeni dulkeeni la boobayo qof kasta oo damir la wuxuu aamusi kara ma aha caawo kale ani kulli waxaan dareemayaa mas'uuliyad inay isaaran tahay qof wadankii u dhashaa ahay waxa wadankii ka socda wax loo dulqaadan kara ma aha qof walba oo Soomaaliya waxa laga rabaa inuu baraarugo waxa socda ku baraarugo caawo waxaan rabaa inaan intaas ka hadlo inta aan awoodo waa intaas hadda saacadan aan joogo inaan hadlo waxa ay ila tahay waxa meesha ka dhacaya inaan ka hadlo inaan dadka gaarsiiyo waxa aan ogahay waxaan rabaa inaan maaragtay kala xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenni duulaan lagu yahay in dalkeenni dad Soomaaliya la adeegsanayo in federaalku waa wax wanaagsan wax xun ma aha federaalku dadka qaar baa eedeynaya federaalku xun ma aha laakiin waxaa xasuusnaataan qofka maamulka haya hadduu qof xun yahay ama federaal u keen ama diin islaam u dhiib ama kitaab jaamaca u dhiib qof xun waa qof xun qof musuqmaasuq raadinaya waa qof musuqmaasuq raadinaya qof rabo dalkiisa inuu xaraasho waa qof dalkiisa xaraashaya wax alla wixii qofka uu markaas maaragtay maamul ah uu ku jiro hadduu qofku qof xun yahay qofku waa qof xun marka waxaan rabaa dadka dhahaya maaragtay federaalka dhibaatada noo keenay horta arrintaasina caawo waxaan rabaa aan meel saaro waa tan koowaad tan labaad waxa waaye maxaan qaban karnaa maxaan samayn karnaa haddaan Soomaali nahay tan saddexaad maxaa dowladeena ay qaban kartaa federaalka waa tan koowaad inaan ka hadalno waxyaabaha ka socda waddanka tan labaad maxaan qaban karnaa haddaan shacab nahay iyo tan saddexaad oo ah maxay dowladda qaban kartaa federaalka waa inta aniga waxa ay aniga ila tahay waa khaldanaan karaa maantay iyo shalay waxaan akhrinayay waxa ka socda waddankii especially Puntland garoowe waxa qaracan ahayd oo naxdin ahayd oo murugo ahayd in aan aragnay in la yiri heshiisa la keenay baarlamaan heshiiskii dekadii Bosaaso ee la xaraashay anigu xaraash baan iraahdaa dekad la maalgelinayo ma iraahdo waxaan rabaa inaan ka afeefto dadka u qaba Puntland inaan aniga aanan rabin in la hormariyo waa taqaanaan safiyaasin waa taqaanaan Puntland iyo Soomaaliya meeshay iga taagan yihiin iisaan u jeclaa horumarkooda taa horta halkaa inaan dhigaan rabaa aan xaqiijiyo inaan idin xusuusiyo waxa aniga igubaayo waxa waaye dalkeena horumarkiisa in loogu soo gabado dad raba inay xaraashaan oo ay lacag raadin dad raadinaya xoogaa shilimaada inay ku soo gabadaan waxbaan hagaajinayna iyo development aan sameynayna arrinta aniga igubaysa taas oo aan rabo inaan ka hadlo dalka in la horumariyo waa rabaa dalka in la dhiso waa rabaa dekada Bosaaso iyo dekadaha waddankoodna in la horumariyo waa rabaa laakiin sidee loo horumarinaya ma aha in la xaraashayo maaha in shisheeye weliba wadamadan carabaha ah oon ognahay inay nala damacsan yihiin dhibaatooyin badan oo dee la wada ogyahay rekordka waa la hayaa ma aha waxa aniga iska sameynaa iyo wax cabsi isaga ka jirta maaha wax cadaan u haynaa taariikhan u haynaa in ay xaraashay dalkayaga ay u socdaan ee dekadahayaga u socdaan inay dhaqaalahayaga curyaaminayaan taa cidee shaki uga jirta male waa ka hadalna hadda koor waxaa kaloo tusaale idin ah dekadii barbare markii loo dhiibay arrinta qarsoonayd oo lagu baraarugay waxay noqotay maalmo kadib in ay ku dhawaaqeen Dubai World inay barbara qayb ka mid ah dekadii qaybtay qaateen ay siin doonaan wax ka siin doonaan Ethiopia arrintaas markii hore lama soo shacbixinin arrin la qariyay ahayd markii dambaa dadka loo soo bandhigay taas waa mid arrinta Bosaaso hadda dekadeeda dad baan wareysanay maalmahan oo dhan labadii bari oo la soo dhaafay
horta waad aragteen heshiiska ku baarlamaanka sheega ah oo Puntland jooga. Baarlamaanka waxaa lagu yaqaanay heshiisii marka loo keenay baarlamaanada caadiga ah oo sidii rabay u function gareynay ama u shaqeynay inay akhriyaan maalmo qaataan dokumentiga la tuso isagoo dhameystiran. Ma garateen dokumentiga oo dhameystiran inay inta qaataan ay akhristaan ay waxyaabaha ay ka qabaanay su'aalaha ka keenanay ahay. Nasiib darro maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen waa la marsaday. Waxaan ugu iraahdaa waa la marsaday sida kaarka la marsado kala ma aragtay. Waa loo keenay, waa approve gareeyeen. Adduunyada xaggee lagu arkay baarlamaan inta dokumenti la soo hordhigay horka approve gareeyay iyagoo akhrinin. Xaggee lagu arkay? Taa waxay ku tusinaysaa waxaan qarsooneyn oo la ii xaqiijiyay teer iyo shalay markaan garow la hadlay in lacag, lacag saas loogu farraqay nimanka baarlamaanka jooga. Taariikha gasheen, magacyadiinana waa naqaana, meel baana noogu qorantiin. Wallaahi billaahi tallaahi inaydan ku baxsanaynin. Yaa waxaa sameysan? Yaa annagoo reer Puntland oo waliba Soomaaliya, khaasatan dadka Puntland ka soo jeeda oo ka naxay dadkaas iyo dalkaas oo aan calooshood u shaqeystayaasha ahayn meela noogu qorantiin horta, waa inaa ogaataan. Meela noogu qorantiin nimankiina inta loo keenay dokumentiyada laaluushka inta qaatay saxiixay. Meela noogu qorantiin, magacyadiina waa naqaana, wajiidiinana waa naqaana, taariikhdana meela ka gelisaan. Laakiin simida idin sheegaya. Waxaan idin sheegaynaa shacabka Puntland iyo shacabka Soomaalida ma yeeli doonaan. Ma yeeli doonaan heshiis la qariyay oo dokumentigiisa aan bannaanka la soo dhigin oo aan dadka la tusin oo aanan fiirin in inta la qaatana la ku yiraahdo waa heshiis. Dalka annagaa leh, dalka waa la idinla leeyahay. Madaxweynaha Cabdulli Maxamed Cali Gaas, waxaad haysataa PhD, waxaad wax ku soo baratay America, the best schools adduunka la haysto ayaad wax ku soo baratay, Harvard school ayaad wax ku soo baratay, dokumenti intaa u keentay dad niman baarlamaan joogo masaakiina in aad marsato wax aan yeelayno iyo waxaan ogolaanayno iyo waxaan aqbalayno midna ma aha. Waxaan kaa rabnaa dokumentiga inaad bannaanka soo dhigto haddaadan wax qarinaynin. Haddaadan wax qarinaynin dokumentiga bannaanka soo dhig, public ka dhig, halle isla wada arko, aan akhrino dokumentiga Dubai World heshiiskeeda aad soo gashay. Annaga waxaa maantana loo sheegay markaan garow la hadlay in Itoobiya ay wax ku leedahay dekada Bosaaso ood u ogolaatay. Haddaadan qarinaynin bannaanka soo dhig, soo dhig bannaanka, public ka dhig dokumentiga berri. Soddonka sano waa negotiation aan ka geli karnaa, waa ku noqon karnaa, laakiin dekada Bosaaso inaad Itoobiya siisay baa la ii sheega maanta ma yeelayno bannaanka soo dhig. Bannaanka soo dhig heshiiska. Wallaahi billaahi tallaahi shacabka gudaha joogana waa isla hadalnay. Dad dibadda joogana ilaa maanta waas ummadu waa hadli la adeh. Shock! Waayo xataa waxaa la filayay dokumentiga in bannaanka la soo dhigo oo la isla arko. Dokumentiga waa qariseen, heshiiski kaar oo kale waad marsatay ku baarlamaanka, laaluush baad ku farraqday waa la ii sheegay, waan la hadlay garoway shalay iyo maantay, lacagta saasa u kala daadinaysaa liyay Cabdiweliyo, waxaan kaa rabnaa heshiiska bannaanka inaad soo dhigto, Puntland kuma baxsanaysid, Bosaaso ma gadin kartid. Yaa, Soomaaliland sidoo kale waxaan kula talinayaa gabdhaha iyo wiilasha iyo rag oo dhan inta kacaan, heshiisyadan la galayo oo dalkiina lagu iibsanayo, xataa haddaad tiraahdaan waa idinka goosanaynaa, ha ogolaanina dalkiina in la iibsado, ha ogolaanina. Reer Puntland waxaan leeyahay Soomaaliya, kaca, dalka waa la haystaa, waa la iibsaday dalka, waa la iibsaday. Aniga maanta waxaa la ii xaqiijiyay dokumentiga inay ku qoran tahay Itoobiya inay qayb ku leedahay dekada Bosaaso baa la ii sheegay. Wallaahi billaahi tallaa inuuna qofkeena yeelaynin dekada Bosaaso in Itoobiya la siiyo, wallahi inuuna qofna yeelin naga mida annaga intaan nool nahay ma yeelayno, ma yeelayna Cabdiweli. Wallaahi sheekada serious waay. Heshiiska bannaanka soo dhig, bannaanka soo dhig heshiiska. Haddaadan wax qarinaynin heshiiska bannaanka soo dhig. Bosaasaha moodin meelaha kale ma lagaa yeelayo. Wixii hore aad ku baxsan jirto kale ma noqonayso Bosaaso dekadeeda Cabdiweli, ma noqonayso. Bannaanka soo dhig heshiiska.
ما أنت أنا جا مركل إيش يا إثيوبيا وحكله وحنقول وهلا يا ما أمسايو ما نسيحنايو ما نشيف سنايو إلهي وحبلن كي سوا إن أنا مالنا نصن عبد وليو هشيس كبرنا كصادق بابلك كدك بريتو واجه هدو إدين بري ما أنت وحوي بشو جولاي لباتن إيه سجال بري واجه مركو إدين كوا إدين بري واجه أنا جاه دهبيني نوتة هشيس كبرنا كصادق ما يلينو ريبونتلان سامودي ما أها عبدولي وح بدنا لو جد القاتي النجد السعتي اللالوش دتك سيسي الدلك الدمسي الأمدي الركتي يا هشيس كبوساس مكايلينو والله كان دبده شوغان كايلين أو كان جدا شوغان كايلين أو كان مدحتويد كل شوغان كايلين أو كان كأكفر يان كايلين هشيس كبوساس ميلينو ما يمقلسا هشيس كبوساس بنانك صادق بنانك صادق وحن أشيء جاي شعبك سوماليات يا دلكين الدولانا لويها بوساس كليها أقاذننا والله بوساس كلي إننا هين وح الله سعدا مال والبا كسمايا الله سعدا كسمايا الله سعدا مال والبا الله سعدا براوا الله سعدا مقرتن بربر يبنتلان واقواسا كو ورنا اي واحش وحان لينهي مامولو دل بانهي هاقاكسن نبض بانهي وحوان نو هاقاكسن واقاسا دل كي يبسنايان برقعات وحان لينهي كربا سوماليه كعا وحان لينهي كربا كعا دل كي نوالو سو ركتي دل كي نيرك سومالي او اك ما اقايني سوماليهين انو قددك اقونشري حتى ما اقانو مقرانيسا وحيهين ما اقانو رقان اقونشري الما اذي وحيهين ما أقانه رج أي كسره ده دل كان إني إيبسنا وحيهين ما أقانه ما جرى نسا وحاء إذا كربا سومالي أنت كعدان دل كينه واستاجا نول بو نك إنا أدير كاي قبصو نول بو نك إنا أدير كاي كقبض دلك أنا جت هسا بلن إجا عبد وليان كقبنا دلك إيدتك نول بو استاك نول بو استاك تاريخ قرميس لباتن سنة كدب هدان نول نهي مش إنا شلي يديد مفعنا ما أنت استاك ما أنت استاك ما أنت استاك دا كدهن يا اللي إبسنا يا دوباي والك الغوشيغا إتوبيا كوهوز جرتا تسالة وحا إذن كفلن بربرا بربرا إذن كفلن دوباي والك الغوشيغا إتوبيا كوهوز جرتا إتوبيا مراكيبه سو قدت سغال مركبه سو قدت إتوبيا سغال كمركب حقه أغتين حقه أغتين waxaan idin sheegayaa kaca Soomaaliye dawladda federaalkan raba inaan la hadlo dawladda federaalku waa fahmi kara waxa idin haysta waa garan kara reero iyo qabiilooyin inta meel isku aruursaday shaaqtay inay maamulo yihiin dhibaatooyinka ay keento waa arka federaalka dhibaatooyinka ma aha waa dadka qabiilka iyo qabyaalada isticmaalaya waa problemka federaalka ma aha federaal american ku noolaha Minnesota federaalka sida uu wadanka u hagaajiyo dawladnimada u hagaajiyo waa qaana federaalka magaaladeeda iyo xaafadeeda iyo eriideedu wuxuu ii keenaa maamulka federaalku cilada ma aha ciladu waa Soomaali iyo qabyaalad iyo qarmuun ee nin danaysta ah oo qabiil ku hoos gabanaya way ciladu dawladdu waxa laga rabaa aaniga iyo dadka ila midka ah oo kasoo jeeda Puntland ya raali kamaniin wax ka socda Puntland raali kamaniin hadii idin ku sheekay reer Puntland oo dhan isla socda lama socno dakadeen in la qaato raali kamaniin aniga inta ila midka ah waa kaceena waa hadleena waa sheegayna inaan raali ka ahayn adinkana waxa la idin ka rabaa cidna qabiil meesha idin kama xigtee istaaga oo hadla dawladda federaalku waxaan ka rabaa madaxweynaha waa garan kara iyo prime ministerka reera iska soo hormarinayo oranay anaga meesha leh waxa ma shaqeyn doona anaga idin garab taagan hadla dalki idinka ka masuula dalki idinka ka masuula idinka prime idinka kitaabka jaamaca umar ina dalka ilaalinaysan si walba oo loo dayacan yahay si walba loo kala daadsan yahay anaga idin garab istaageyna ma garateen istaaga waxaa la idin ka rabaa inaad tiraahdaan ma ogolaanayno dalkan in gacanta uu ka baxo hadaa maanta aad fiirsataan hadaad fiirsataan berbera oo isaafaraha uga baxdo hadaad boosaaso fiirsataan oo saafaraha uga baxdo kismaaya ku xigta baydhaba ku xigta waxaan dhila waxa ku xiga baraawe waxa ku xiga cadale meel walba oo xeebaha ku xigta oo la qaadanayo hobiya ku xigta
ما أنت أنت أني شركة أنا تصبح فرتين نقطة قبطة تشوتشية سيدي دون تبقى تشوتشية سيدي دون تبقى نقطة كتشوتشية أنا قاعد إذن قرب تاعن إت قبيل إذن شايعن كرت ملأ أنا كسوتشية القبيل كأو إذن قرب تاعن ما إذن شايعن كران قبيل ما إسكو الباب كران قبيل حين ذكرنا إله إذن كيس دولة فدرالك إن استاكتو يا دولة فدرالك شعبك وتاجر سينها كفى إذاست شعب قائد ربا شعب قائد تاجر سين كفى إذاست نمن كان ذلك باللقي صناعي أو الباب بذ سكو حراي أو أركتين شالي وحي جرو وكدعي بارلمان كل وشي جايو انتهى شيء سلوكيني آن آخرين صحيحي بارلمان كواس ماها ذلك أنا ملها مسؤولنا كماها دولة فدرالك إذن كذلك مسؤول كأ دولة فدرالك إذن كذلك مسؤول كأ بارلمان كي فدرالكو هوشين واجبتين بارلمان كي فدرالكو هوشين واجبتين ذلك إذن كذلك مسؤول أها واجبتين هوشيني حال إذن كروا إنا كعدان إنا حساب تنتان إنا عدستان هشيس كاللي ذين كانوا دولة فدرالك وحال قربا هشيس كبنت لان بوساس دكدة إذا إن لإذين كانوا دستور كإذن فراية إنا هنتد ذلك إلى لسان إد قبيل إذين شاين كرتم بجرتو أنجو شعب كأها ربنا إنا سميسان عدست هشيس كهنا لو كان لها وإنا عدستان دولة فدرالك مسؤولية دي نقاطة anigu aamusi maayo dakada heshiiskeeda ilaa aan arko wallahi maalin kasta meeshaan soo gala waan hadlaya ma garateen shacabkana way ka caayaan dad badan isla hadalnay oo hadlila Puntland jooga ya ma aamusi doono waan hadli doona insha Allah waan soo gali doona laakiin caawa waxaan sheegaya dakada Bosaaso lama qaadan karo ayadoo heshiiska banaanka la soo dhigin ayadoo aan dadka la tusin waxa meesha ka socda ayadoo aan dadka la tusin inta lacag oo la qaatay iyadoo aan dadka la tusin saamiga intuu yahay qaybsiga kala qaybsanaayo waxa ajeeb ahayd in ninkii dhamaa xildhibaanka ahaa ee dawladda federaalka dawladda Puntland xildhibaanka baarlamaanka ahaa uu yiri intii percentage-ki xataa nalama tusin war waxa ugu yaabka badanaa idin sheega heshiis inta la keenay la leeyahay percentage-kiisi iyo wixii la kala qaybsaday saamigi maana arag oo waa iska saxiixna adduunyada xagee lagu arkay الدنيا ده حاجة لو أرك وردتك وحي قانو حاجة الدنيا ده لو أرك هشيس انت لك يانو أن وحي لك هلا قيب صدي وحي ما أركت الوشي أن لو تسينين كده بنا لو مرصدو أنا كنت أسمع خشوكو بايا عاوة وابلا بي منا أموسي دونو ده كده بوساسي هشيس كده عبدو لبنانك صوريك ولا لا ماذا حويني بنانك هشيس كصوريك وعربنا إنا أرغنو هدادو حقر سنيني هدين بلايك لتشرين هشيس كنا تص ما يلين ما دعسو والله ما دعسو ما يلين هذا نكون شيء سو صار هشيسك إن شاء الله عاو أنت هسنا كسوق بجبين عيا ولا إن أنا مسني إلى عيو فيسبوك وخير كسي فيسبوك وعن كون شيء عيا وحبذنا قبته ضلكي وحبذنا كبد الشيء قف كسي وناكسن فيسبوك استعماله أصيدنا وكلا ضلك أكبد بات سنيسو وبرواقه فيسبوك منو نقد نعى إلى عرك نوسوري ذي ما قرتن dadka sida akhlaaq xumo oo isticmaalaa iyo fadlan joojiya waxa sameeyaan laakiin facebook inta ka doodayso ay ana waxa aaminsanahay inaa rabtaa inaa qarsataan ma garateen qarsan meesaan waan hadlayna waa soo galeena dalkeenana waa meeshan ku xoreysanayna insha Allah ma garateen dalkeen facebook aan ku xoreysanayna hada idin sheegaya ma aamusi doono dakada Bosaasaan u aamusinin tan barbaraanan u aamusi doonin kuwa kale oo comfort ku yaalan u aamusi doonin dagaalka dekada waa bilowday dalkeena la xaraashanay waa bilaabtay ma yeeleeno ma garteen intaas aan ku soo gabagabeynayaa caawa iga raali ahaada emotional hadaan noqdo laakiin wax ii dhowr sanaan doona ma jiro insha Allah hadii la heedmo dekadaas waxa rajeyna in ay Puntland banaanka soo dhigtay heshiiska tomorrow ya banaanka hadeedan soo dhigin every single day mudaharaadiyan abaabuleena Puntland aan mudaharaadiy ka abaabuleena shacabkii aan kicinaya waa ay ogtahay Cabdiweli 4.5 markii waxa xusuustaan shacabku u kiciyay wallahi ha hooshiyo kalaan bilaabaya waxa sameysa heshiiska banaanka noo soo dhigna tus heshiiska banaanka soo dhig xaalad waa deganaanaysa laakiin heshiiska intaad sa u qarsatay
والله إن هذا كوس يحني إن نجرو يبنتلان ما قرت بنان كيشيس كنا صورك إن شاء الله خيرا أسكوك نهاي ولا ليالو سوماليا إذن كنا براروغا ماشا إس أورنين حريرا له وحريرا إليهين بجرتو بنتلان سوماليا ويا سوماليا إسكاله قفل بقو سوماليا هو أداله بوساسو يعني لو وش كان رير باله وابن رير ماله أنا كمال والباله سوماليا وحن ليه هاي راس كمبون إلى لغة هاي إلى راس عسير أنا إسكاله عد إيدي ذكرت ماله تمبربرة ودو ذايا لول كي جوا ما قرت تمبربرة لول كي جوا تن كتال هبي لول كي جوا تن حمر كتال لول كي جوا برا لول كي جوا ودو ذا أنا كعشنا توجد ييد عرسنا صدقك أو وحن إني قاتل ربط يان لو وش كان بوساس رير عليه اترير كاله مشرت سوماليا تاي دكدة هذا إسكال وإستاك دفاع هجبن سؤاله ويدي وحتى هذا واي ويدي سو إستاك هذل قف كستو سوماليا عد بوساس دكدة إذا كاحك تملك هذل كم بربر قف كاحك ملك هو هذا حتى يرادن وقصننا سومالي باله هذل هجبنن يان ليدن كلا دحدغن اسبار يو ماارته لوقلوق يو بان يو قبيالد وا توغو قبيالد وخا ايدن كلا دحدغايو نيمانكا توغدا واي انا ايدن شيغاي وا سيده دلكا كو دحي لهايين كو بل لقيسن لهايين كو ييبسن لهايين سوماليو دكد بوساسا اداله استاك هدا كسوچيد براوي هدا باي دبا كسوچيد هدا حمر كسوچيد هدا هوبيه كسوچيد هدا بربر كسوچيد هدا برع كسوچيد هدا افغوي كسوچيد هدا كسماي كسوچيد هدا افمدو كسوچيد بوساس دكديده اداله استاق او هدل ملغو ديدي كرو عندنا كومورن كتريه بلاله انا كو شيغا بربر سدو كلا اودود ها اموسينا yaan leedin kala xirxirin yaan leedin kala qoqowin yaan god leedin kala galinin waa tuugada shaqadeeda shaqadaas nimanka u soo dhir xirtay inay dalka dhacaan oo iibsadaan shaqadooda waa waxa isweydiisaa nimanka lacagaha qaadanaya dekada hada boosaas ninka lacagteeda qaatay account uu ku shubana lacagtiisa sagaale qaarna wuxuu ku laaluusha baarlamaanka dhagahaala oo indhahaala oo meesha fadhiya uu ku laaluushaaya ma garateen saasu dalka u iibsanaaya dalka Soomaaliya adigaa la qofal bo Soomaali dalka adaale abdulli dalka ka mixigo boosaas dadkeeda ka mixigo istaago hadal boosaas adaalaha difaaco barbara adaalaha difaaco ismaay adaalaha difaaco hadaa maanta aamusto adoo ismaay ka soo jeeda bariya lagu iimaana ogow adoo baraw ka soo jeeda hadaa maan hadaa aamusto maanta tirada maxaa iga galay boosaas maxaa iga galay barbara bariya lagu soo socdaa ogow hadhu ya ku maciinaa garab mehelis haddan garab is garab sanayna istaaga dakadeena aan difaacana kulgeen insha Allah khayra isku ognahay waana iga daacad saan dagaalku u bilaabay waay wallahi ina aamusin insha Allah khayra isku ogna assalamu alaykum.